هذا الله روحو هروحو تيل تيل هو كسو يلا يدي أنا ده رنتي عم ما هاكو ده هذا كسو تيدو وحال رنتي أدمو ده سيدي ما مركانيك تدك بريها كهاد لهي أرمى هادو رشبه لحن يرو أم صبر تعي ليش هذا مكرر السدقان كسو تيدنك كتر سمي صبرت المرشي يمتي ده يسو بحيوهي حقي دورشة ما كان لا يهرب ليه وضيع البطن يرني عليه البطن وهو تيد حد ليه بتيه أري ما أصله واحد مودة إن أي دراولين أي صبر كهرباء عد حسبي يوم عارك كان عد للدوريسة حسبي كل ميانا دوريسة أي أثر تمر كهرباء أركيس إن دراولين يسوع وحاري ما هاي إن عدين تيدا ده كم يدخل الواحد دين كريا وشرعين تا كسو تشيري دقان كاس صدر الحسب هو كشرح معايا من نويا انتي كريا وحي كم يدخلين ورشعين تا عن صوب حبي كم يدخلين حسبك كلية إلا لحم الشرح ايا كسر حناوي ميد بو يانا شمتي كرما واحد كمدا هاي دك عن صبحي رشيت عن صبحي واحد لياب لو مركا واحد كوا كلينا لوغا هدلايه عيد با دحدي لو اورن لايي حسبي المعارك كوا كسر حنانا لو لي هي عيد با نعدي ايا لياب الوقت هذا كوا عيد بعد كوا يا معي هذا انت كغتو waxay yana runtii marag ma doorahay dumar masakiin oo maalin dhaxaysa laga hadiyo waxay ka hadlayaan ba aan garanayn waxaan ka dhigay xeenaha joogoon bariga joogii dhahay doorasho hore oo bir hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynuhu door ka maxaa uu dhacay ka hadlayay dumar kulmiyaha oo waaweyn baa dhaxfadhiyay waxaana laga cabashadu ahayd wadani oo dadkiisa ka cabanayeen waa loo dhigay dumar waaweyn oo kulmiyaha لما نضيع له واحد لا يقو مركورين عجارة وكبين قرينة جي مركز دبنا عدة صاري يرا حسبي وحسبي أنا عاد أي ينتشري وتعب كودي أي دكة قليلة مركورين تيار بيرة وعد كلو كبين قرية هذا مركز دبنا عد بعد خلو دبنا عاد استوى حسوق هذا يعني نضيعه حسبي هذا أوردي يجري هكسوة جوابة سببت ذلك عصورنا سكوة حانتي سكورة ليا وترى هذه تعب كاني هذه هي انتي دلما متكاها من هذه الوائية ملك راح قدونا انت هدان هكا كتبوها مصور قضية دلوع العرهن كيام وشرعين تن على شدودة شرعين تنوحي لها نوحا مكوع ورينا ما ناندي عنا وانا ناعي هيا أرهن كودو كسو قبل قبولي هكا وحن كو هيا قوبيه دلاك عي عطا وقبا كفي ليه لأن هذا يكفي ليه قوبه هودي هيا هكا كو هيا وراغ هودي مرشعين تاسين واحيس تانو والله صورو حيس بقوه قد بيه هدين له هلو قوب كم ده قوبها أني ما أدري عن كاهين عضبورا وقريحي. مركز لجهر يا بعد عندي كريم أحمد لوجي يبرخ شعر بطورة. ده قبر قبل لوجي ودعي سلياب لي. مركز لما على لجهر. ده كلام ترني اللي لي وين نبعين. هديم بالعضبورة كهلا ده يعني دينا قب وكهلا أساس عرتان. مركز ولا يدعى. أنا قاعدين مركز فرد ولا مركز. إلا يدعى. إبرنا تفسير قط قوه بلاية دوكسي فاطمة بيحي دوكسي معلم داود أمسياتك أمعان قرآنك سنيني تويك بي أدنى خزبتا بل قوبة ها قوات قراني سايلا قوه بلقود لي قوبة قفان ديان كاهين عدبور نوكو قرية نتفسير مركز سابق الله كان عدوال قناع هدي تالو وحن لايه هاي ورقفكو إنو قلد هذه سكرتها جسدي نوي
مشرحة بان حايو أنا أمر مشرحة حايو ساسو كلام راي ميلا كو عوضي ورن لاي هاي عد باين عضي عد وحيد ورقد ملا بغل إن عد غلط كاقا يقول ده هلا هذا قيرا تايو دمر كدن بك فايدي سيتا قوش هذا وحكتر تا لكن مركاد خيالي اسكو أبورتو إيه تقول ده هذا سبب أنتي أهين وحن بارسو معنى هذا هو حوية وطني مبارسة وطني مبارسة قول ده هذا مرة في لبركة فعلا يهي هذا إنه إنه حساب تنوه سنة نور دعوان سوى قرارين سنة نسوى القرب يعنون سوى قرارين سنة نسوى قدشو تشلا عنوان سوى قرارين سنة نسوى تناسي قدشو تناسي وينوان سوى قرارين sida nin warban nin turta ugu qaatay oo uu yiri kayga dhulka dhigi maayo waynu garanayna aruux ay la tahay in ummada la xaqta ab abwi in ummada la xaqta abwi waxaan leeyahay si abdul qadir sheegay xisbiga deed dadka doorashada uu mu qabanayno isagu mu ahayn dadka arinta nin baa wuxuu doona u qoraya xisbiga wadanimo ahayn iyo ka wicitoona sidaanu ka kulmiyo waay inaka ka kulmiyo fadhiye mid lama duba ka wadanin u fadhiyay iyaga oo muraqaba ayaa u fadhiyay commission ka ayaa hawsha gacanta ku hayay doorashada commission kana waxay suuidaan oo ciidana ka soo sheegtay ma inaan maqalo ma hayno tawna dal wada amaani weey ee doorashada dalku amba taw ku wada heli weey ina maanta tiraadaan xisbi baaba wata wixii oo xisbi baba wuxuu dooray cid uga qorayo cidna wixii sa qaaday cid kale uu qorayay aad ayay aad bay musqaan tahay idin kana qiimihiina run ahaantii waxaan qabaa ina wax badan u dhintay qiimihiina ina wax badan u dhimaayo ayaan qabaa marka saas oo kale loo fakaro oo ciro aan goob doorasho iyo meel wax lagu tirinayo weligiiba gelaad ee sala ku saarto tan isaga waxa iga qaato cid kale siiyay reerkooda aruuxa weeye waxaas wax qabta ummada maaha wax ma garanaysaa idinka meel marayana maaha weyni sugnay isku xaafad baynu ardaabaynu ku wada fadhinaan maqaar baynu ku wada fadhinaayo wax jiray oo aad ma garanaysaa xaqiijin karaysaana maaha sidan u dhacday iyo sida loo soo ummaddu ay u tamaabashaysatay iyo sida aydan ugu tamaabashaysanay waynu iska warhaynaa waxay la tahay waxay ku habboonayd hadalku inta uurkaaga ku jiraabuu ammaan yahay baa la yidhiyey run ahaantii yaraa aamu isku dhamaysataan baa ayaa idinka khayr badnaan leh idinka sharaf badnaan leh laakiin maanta waxaa ku hadasheen waxaan ummaduna idinka qoray ka isleediin jahawareerihii oo reer reer ku dhuftana aanu idinka aqbalayn waxaa u jeedaan reer reer ku dhufta laakiin maanta waxaas wax loo kulmay reer reer run ahaa yar ugu dhacaya oo sabablaan ugu dhacayaana ma jiro maxaan ku raahdaa jahawareerin ninku waxaanu lahayn uu cid meel ku jiirsiinayaana ma jiro meel baynu ku wada fadhinaa deenna taabsi waxaa kaa maqan waa tare ma taabsi annaga ku dooni oo kula dagaal geli oo kula dooniye ma taabsi dee taasi markaaga jiro waxaan leeyahay war ummadda ha laga daayo fadqallada ha laga daayo ummadda ha laga daayo isku dhufashada ha laga daayo ummadda waxaan ku leeyahay ha laga daayo maxaan ku raahdaa wax lagu koray oo la dabacay in dib loogu xuqo ha laga daayaan leen mashaaciintu way kala duwan yihiin qaar baa dee islaahay marka horena dee aan xisbigaba ahayn meelo kale intuu gureeyanay codsiyadooda geystay laga soo diiday oo kan laga aqbalay oo laga soo dhoweeyey halka u mahadna galaaye abaalgudka noocaas waa ka abaalka darwey abaalka darwey marka waxaan qabaa marka horeba intiina badanee xisbigana maydaan ahayn maantana xisbiga dee taladiisu idinka idinma yaal idinma yaal ninkaan xisbiga ahayno shalay taclaamada yar la yimidow maanta kuma taalo dee xisbiga arrinkiisu iyo taladiisu kuma taalo halka aad fariinta u diranayso si basara adiga u tagaa fiican si basara adiga u tagaa fiican nin marka laga reebo intiina kale maydaan xisbiga waynu soo doognay goorma ahaydeen calaamada la timaadee musharciinta la timaadee laydinka aqbalo waxaan ahayn baa goorka horeysa baa aydan xisbiga xuseen aadan cabdi marka laga reebo xuseenna isma issheeg inaanu filanayn guul hadalkiisu isku sheeg
waxaasa la yaabay isagoo kaalintaa taagan oo isba aan filanayn waxaa dalada ka yirsiyan la yaabay ilaa halkaa waday duruufta uu ka sheekeeyey ee muraaqib leh ee kaa dhaqdhaqaaq leh ee kaa kormeer leh ee bilay dambar leh wax adiga kuu gaara mahayn hiseer inuu musharixiintiina qura u gaara waxaa musharixiinta ula wasirnaydeen bay ahaayeen musharixiinta dalka oo dhan sidaasaa laysu wada dhexgeliyey oo kii gabiila jooga lagu qoray ilaa sami wanaag kaagii beligooda laga soo qoray ina lagu qorayo gabiila iyo meelo kale markaad leedahay kaygii goobtii laguma qorin ka ku qoraaso soo nin musharaxa kale uu soo qortay maahayn oo isba goobtiisi ka soo maqan kale adiga goobtaada aad leedahay kaygii kuma qorayn ka ku qorani soo muhayn muraaqib uu musharaxa kale soo qoray oo isba goobtiisii inta laga soo kaxeeyey goob aanu lahayn la keenay sidaasoo kale adigana kaaga meel kale loo geeyey oo wax ka darayay sidaasaa laisu dhexgeliyey duruuf siman baa ku tartamaysay hadday muraaqib tay hadday bileed nambartay iyo haddii ay kaar kormeer tahayba markaa inaa gaar uga cabataan oo tidhahdaan annagaa gaarna loogu jeeday annagaa meesha joogna taasidee ma jirin annagaa joogna meesha oo ma jirin dee ee ummadda halaga daayo jaawareerinta iyo waxaa dhabta ahayn loo sheegay marka waxaan leeyahay kaga baxaya khaladka hadaa runtii geesinimadu waxay ku jirtaa inaa khaladaadkiina ka faa'iidaystaani dib ha loogu noqdo hadday idinka tayo hadday beesha tahayba halkii waxiida ka gaareen waynu garanaynaano waynu wada garanaynaaye ta dambe yeenaan la imanina aan uga tababushaysan haddii kaloo taa la waaya miyaa putala gala taas inay gudda bay kahaysato asalaamu calaykum waraxmatullaahiwaxaaaiyo musharixiinta hadlay waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka mid a xisbigiina wadanis ay u xagaldaaxiyeen musharixiin ay suheebihiin inikoo matelilaanaha dayacdeen oo codadkooda isaa loo doomariyey islamarkaasi inaana kormeer inu kuusoo maxaa ka jira taa waxba kama jirin waxaanu ka hadlayna weyey waxba kama jirin kaloo daba marteeye waa cod baa laga qaaday u leeyay daana taabsay halka laga qaaday maxaa la daba marteeye ad kalaad sheegaysaa cod buu ka cawday waa dhacay buu leeyay codkaygii baa la qaaday buu leeyay goobihiisuna waa kaasa way u qoran yihiin bal hana taabsiiyo ninka looga qaaday goobtaa loogaga soo qoray cod kale hana tusade xisbigu lacag buu ka qaado muraaqibiin keena buu yihi muraaqibiintooda haddaad meel kale geysaan maxaa muraaqibiin kale ugu bedel kelidiin baa ahaa xisbiga muraaqibiinta dadku soo musharixiintoo dhan baa muraaqibiinta soo qortay kelidii lacagta lamala qaadinayo dhammaantood waa laga wada qaaday mid walba 50% keen baa layidhi 50%ka kale iyo ka badanba xisbigaa bixiyey dhegaysa hadaa le muraaqibiinta 50%-ga kharashka iyo ka badanba xisbigaa bixinaya duruuf ay ula siman yihiin dadka kale ahayde uu ka qaar keligood saameeya may ahayn waxa lagula qaban da waanad ku qanacda xildhibaanamusharixiintu waxay sheegeen inay dacwad ka furanayaan maxkamadda idinku mataasaad ka dhere qabtaan maya maya tii ay ku helayaan baa iyo hadday taa naga tusaa baa nagaa warkhadiga u furayna maxaa ku saban inay maxkamadda ka furtaan odinku uga hadla xaq baabay u leeyihin xaq baabay u leeyihin taanugu yaan iska hortaagin maxkamad baanaan iska hortaagin iyagu maxay u hadleen shalay haddii maxkamad geysteen annagu hadalkoodii shalay baanu ka hadlaynaa maxkamad ka hadli maynade waa tahay daawadayaal hadda waxaa soo dhamaaday shirkaasi jiray ay qabteen mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee kasoo jeeda gobolka hawdiyo sidoo kale magaalada hargeysa oo jawaab ka bixinayay ee cabasho ay shalay tula muujiyeen mas-uuliyiintii ka sharaxnaa xisbiga talada dalka xisbiga mucaaradka aan gaahda wadani oo ka awday in isdabamarin lagu sameeyey natiijadii kasoo baxay warmaas intii daawadayaal